anigana waxaan ahay tiri maamada maskiinta ah cunugaygu waxma haysta, adigana waxaa tahay gabar kasoo jeeda boqortooyo inuu ku guursadaran wuu rabaa, gab wiilkayga jeceylkiisa inaan u helana waan rabaa. Waxay tiri horta hooyo xag alla waa laga wada sameeyaa, amba boqortooyo ahaaw ama faqiir ahaaw. Hooyo waxay tiri shardi baan kugu xirayaa, waan guursanayaa wiilkaaga hadduu shuruuddaas kasoo baxa. Maxay tahay shuruuddii? Tiri 40 habeen waa inuu salaatuleel usoo kacaa, oo uu dukadaa salaatuleelka, oo uu alla baryaa, oo uu istikfaarta baryaa, uu qur-aanka ilaahana akhriyaa. 40 habeenoo xiriira haddii uu shuruuddaas kasoo baxo ballantaas, waxaa kugu ballan qaadayaa aniga oo aan waxba weydiisan inaan wiilkaaga guursan. Mar alla markuu habeenkii inta soo kaco qur-aanka akhriya, yacnii ilaah wuu usii dhowaanayay, maxabuu usii qaadayay, jacayl wuu usii qaadayay, yacni nafis wuu dareemayay iyo farxad aada iyo aada. iimaankiisii dib usoo laabanaa ninkii 40 habeen ee shuruudda ahayd wuu kasoo baxay. Salaatuleelkii wuu dukaday, qur-aankii wuu akriyey. 40 habeen markii uu dhammaystay, uu welina salaadii wado, bay hooyadii waxay tiri wiilkaygii uu maxaa ku dhaca, ballanta way dhammaatay, miyaana gabadhi kuu doonin? Markaasuu yiri hooyo, baahi weyn iima hayso, sheekadani waa sheeka ilaahay jeclo, waxba ma weynaysid, yacni waa sheeko boqortooyo ah. Sheekadani yacni midda aada hadda sheegtay bay u dhowdahay, waa sheeko hanuun oo ku saabsan waxyaaba wanaag ah. Boqortooyaa jiri jirtay, oo waa tiwaayadii hore boqortooyo jiri jirtay. Gabar waxaa jirta aada u qurux badan oo boqorku uu dhalay. Maasha allah waxay ahayd gabar diin leh, akhlaaq leh, oo yacni waajibaadkeeda gudata, masaakiinta caawisa, wax walba oo wanaag ah wadadii wanaagga ay ku gaari lahayd samaysa gabadhaasi. Gabadhii waxay intaa ahaataba waxay go-aansatay in dahabkeedii dahab ka mida ay gado, beedka ilaahayna ay dhisto, masaajid ay ku dhisto qurux badan weliba. Waxay gaday dahabkii, waxay tiri masaajidkaas in la ii dhisaa u baahanahay. Masaajidkii waa la dhisay, dhismaa ku socota. Yacni boqortooyada waagi hore waa ogeed gabdhahooda lama arko, boqortooyada yacni ragga ma arkaan, wejiyaday ka dadbadaan ama meesha way ka dhaqaaqaan markay maraayaan. Gabadhii ilaahay amarkii waa la dhameeyey, masaajidkii ay iyadu ugu deeqday. Kadib gabadhii waxaa la yiri way maalin maalmaha ka mid ah masaajidku markuu dhismihiisii dhammaaday inay imaaday damaxday, say u aragto beedkii ilaahay ee quruxda badan ee iyadu sadaqaysatay, u garatay in dadka muslimiinta ay ku tukadaan. Waxaa la sheegay in gabadha suldaanka uu soo socdo, gudaha shaqaalaha ku jiran ay soo faarujiyaan, wax yaroo beena u dhinnaa masaajidka ambarinjeesi iyo waxyaaba la mid ah. Dhammaan way kasoo wada baxeen ilaa hal shaqaale mooye. Hal wiil ka mid ah shaqaalihii masaajidka ka shaqeynayay oo aan la ogeyn uu qeybta sara saaran baa meesha ku haray. Gabadhii way soo gashay gudaha, gudaha dabcan cid kama sugeyso inay joogto. Yacni waagi hore wejiyada way daboolan jireen gabdhaha boqortooyada, wejigii iska furtay. Waa gabar ilaahay qurux u dhameeyey, akhlaaq wanaagsan leh, nuurka ka baxaya ayaabis. Wiilkii waa uu ka helay ee ahaa masaakinka ahaa oo waxa dhisaayay. Gabadhani waa gabar boqortooyo, ma haweysan karo. Yacni waqti xaadirkaas gabar dhan oo aabaheedii magaalada joogta u taliya, iyo adigoo ah nin iska maskiino masaajid dhisa dhismooyinka uma bareeri kartid. Gabadhii boqoradda ahayd markii shaqaalihii laga soo bixiyey masaajidka ay gudihii soo gashay, waxaa la yidhi yacni gabadhii wejiga iska furtay, hal wiil baa meesha ku haray. Wiilkii gabadhii aada buu ugu helay, maadaama ay ahayd gabar aada u qurux badan, akhlaaq leh, diin leh. Yacni gabar dhalinyaraa inay ku fikirto inay beed ilaahay dhisto way yar tahay. Weliba sanadkan anaga aan ku jirno, ayadoo diinta ay badan tahay, haddana way yar tahay, xilligaasna iska badaa. Gabadhii markii ugu jeclaaday, yacni wuxuu fiiriyey nolosha isaga uu ku jiro iyo gabadha nolosha ay ku jirto. Gabadhan waa gabar boqortooya, aabaheeda magaalada ninkaa dhismaha uu ka haya dhan ka taliya. Yacni mana haweysan kartid markaa qof iska maskiina taa, inkastoo xag alla laga wada siman yahay. Gabadhii wuu jeclaaday, jacaylku waa wax jiray. Wuu u xanuunsaday wiilkii, wiilkii hooyadii dhasha waa keligii bay wiil ilmo ka qabtaa adduunka. Waa habar iska maskiina, iska waayeela oo duqooday aad iyo aad. Wiilkana wuxuu ahaa wiilka keliya u shaqeyn jiray qotolyoonkooda. Wiilka jacaylkii la xanuunsaday, meel buu la seexday, faamiliga wax u shaqeynaya ma lahan, duruuf baa soo wajahday. Hooyadii si walba isugu dayday inay ogaato wiilkeeda wax ku dhacay,
أي ويدي سو أي سؤاشو كذب ويلكي وحو اسكو دايي يعني وحو إن بضان إنو هو يدي كقاري وونا مرتين ما دام هو يدي أيسان أبوذين إنه قبضا أوتقتو وقدام بين أدقى ويلكي هو يدي وحو أشيق وحي هاي وحو يراني تعايل باي هاي حيتر تعايل كوا وحنا حريسي بلياد جعلات ويلكي يو وحو كوير وحان جعل هاي بقرك قبديسا هوي وهوي وحنا كما عبسط يعني markii uu dhahay boqorka gabadhiisan jeclaaday wiilkii waxa uu yiri waxay tiri gabadha boqorka miya jeclaata aniga aaday hooyo boqorku ku dilaya ama gabadhiisa si qaldan bay kuula hadlaysa yaani anaa uma dul qaadan karo adoo si qaldan lagu la hadlay iska daa ha u tagin mayay tiri hooyo xanuunkaaga wax walba iiga daranay tiri way soo baxday hooyadii gabadhii boqortay u timid jilbaha ay qabsatay maxay tiri hooyo jilbaha ay qabsanay fariiso waxa rabta iisha way wada fariistay waxay tiri wiilkaygii baa ku jecel wuuna ku rabaa anigana waxaan ahay tiri maamada miskiinta ah cunugaygu wax ma haysta adigana waxaa tahay gabar kasoo jeeda boqortooya inuu ku guursadaran wuu rabaa wiilkayga jecelkiisa inaan u helana waan rabaa waxay tiri horta hooyo xag alla waa laga wada sameeyaa amba boqortooya ahaa ama faqiir ahaa hooyo waxay tiri shardi baan kugu xiraayaa waan guursanayaa wiilkaaga hadduu shuruuddaas kasoo baxa maxay tahay shuruuddii tiri أفرتن هبين وإنو صلاة الليل أسوكعة أو أودو كذا صلاة الليل أو الله بريا أو استغفار تبريا أو قرآن إلهان أقريا أفرتن هبين وحريرة هدي أشروط داس كسو بحو بلانتاس وحاكوكو بلان قاضيا أنيقو أن وحبا ويديسن إن أويل كاغا قرس هو يدي أيضا فرحسني ويلك أصول لالتي وحيتر ويل كيجيو قبني بقرادة أهيد ويكسو أقبشن لكن شرد بيكو حرتي wiilku waa qof wax jecel markaas wuxuu yiri hooyoy shardi walba igu xirto ilaa nafsadiida hadii la goynayana diyaar ah u ahay ii sheeg buu yiri boqoradas hadii aan helaayo waxay tiri afartan habeen waa inaad salaatuleel xilla saqdhaxaa usoo kacdaa aa aad dukataa ilaahay baridaa istikfaarta badsataa qur-aankana akhrisataa ma intaasaa hooyaha waan sameynaya wiilku wuu soo kacay habeenkii koowaad usoo kacay wuu sameeyey labaad wuu sameeyey saddexaad wuu sameeyey mar alla markuu habeenkii inta soo kaco qur-aanka akhriya yacni ilaah wuu usii dhowaanayay maxabuu usii qaadayay jacayluu usii qaadayay yacni nafis uu dareemaayay iyo farxad aada iyo aad iimaankiisii aa dib usoo laabanaa ninkii afartankii habeen ee shuruudda ahayd wuu kasoo baxay salaatuleelkii wuu dukaday qur-aankii wuu akhriyey afartankii habeen markii uu dhammaystay uu welina salaadii wado bay hooyadii waxay tiri wiilkaygii uu maxaa ku dhaca balanta way dhammaatay miyaana gabadhi kuu doonin markaasuu yiri hooyo baahi weyn iima hayso yacni maanta boqoradda waxaan ka jeclahaa allihii ii abuuray maxabadiisa qalbigayga ku abuuran asagaan jeclahay aakhiradeydaan jeclahay yacni adduunye iyo dhaldhalaalkeeda hadda wuxuu yiri kurba ma igu hayso gabadhaasna jacaylka xaddaafka aan u qabay oo taxaadirkan waan ka maarmaa way yaabtay hooyadii boqoradii usoo laabatay waxay tiri gabadheydii iyo wiilkaygii shuruuddii uu kasoo baxay kadib salaadii uu iska sii watay waxaan dhahay wiilkaygiiu maxay tahay ballantii way dhammaatay miyaada rabin gabadhii boqoradda ahayd wuxuu igu yiri hooyo baahi weyn ima qabto ee yacni ilaahay baana maxabadiisa igu jirto ilaahaana jeclahay kadib gabadhu waxay tiri hooyo waxa aan xujada kugu xira waxay ahayd wiilkaaga aniga imuusan jeclayn yacni just wuu irabay rabitaan wuu galay laakiin waxa rafaadka iyo duruufta iyo xanuunka ku ridayay waa alla u dhawaashee la-aanta isaga haysay aniguna waxaan ka shaqeeyey si uu alla ugu dhowaado mar walboo alla loo dhowaadana yacni kurbada iyo waxyaabaha ku haayo way kaa baxaan marka anigu sidaaba aan shuruuddeeda ka waday in asagay ilaahiisa aan u dhaweeyo marka waxay tiri anigana uma baahni hadda isagana iima baahna hooyo waad mahadsan tahay marka sheekadan dulucdeeda waxayna baraysaa bushrooy mar walbo aada ilaahay u dhowaatid maxabadiisa kugu weynaato salaadda ilaahay dukatid farxad inaad ku noolaanaysid aad ka sii maarmayso qof bini aadana yacni dunidan ilaah keligaa buu ku keenay cidna kulama keenin hooyada iyo aabaha dadaalkoodii ilaahay hadiyadda ugu arsaaqaa ku timid laakiin waxaad arkaysaa sida loo kala iimaan badan yahay baa horta dhibaatada loogu kala adkaysi badan yahay waxaad arkaysaa dad waxyaaba yar ee inta ku dhacaan
سنبي عبيان قف بي جعلانيان ووحيابة إيمان لآن تكينتا يعني إلهي كو أبوري وحو دوني دان كو كين صدي إن هذا عمل كيسا أساق عابدين عمل كيسا وشقيستين وحيابها أواجب كاقا لقا أدو سميسيد هاد يديه أساق كو أرزاقان أدهشيد إيه كو مكينين إنا قف بنا آدنا أدب سعوتيد أدعيف ونقوتيد أو أدو حو ربو أكاسا ميسو مروال بو أمر كا أد دارينتيد إيه مروك هادي أد لبا الصلاة واستغفارة دوكتيد وإلهها يغانا بريدد هوبال واتفر حيسا يعني تاس وليب آنيقا تصالة أهانا الدليل أهايا يعني مربان مروك أدوغو إلهة هورتا عافما نسي مروكنا مروال بأدونك اللي تشوغا لغا ما مارمو مربان مروكا قلي أو آنيقا نولا شيدة خسايا وحيابا آنيقا نولا شيدة خسوا كرداي إلهة إيقا السرية هبينك وحان سوك عجرال ستيت ساعة هبيني ما أمبلا بدا هبيني ما سدلو يقان وان ويسقادن جري وان دوكن جري إلها بري جري قران كيسا أقري جري إلهي بان قعمها أهور سن جري أساقان أو يجري أو كون في سي جري مركي آن صلاة دي الليل كإنا دو كذا آن بلابي يعني وقت غوري صلاة دي دو واجباتك وان دوكجر لكن ليل إيو ما آن دوكجرين سكون مشغولين جرين قران كي إله وان أقانا لكن ما أقرين جرين بلسي وان ركن تمركي دنبو وحان دريمي نفس فرحات مروكا دي اي هي سؤال واح وباهانا ها انا هلو ان واحا سأل سفودت كو هلو مارك صلاة دي لا مروال بو الهي اد او دواتد وحي كو عديني سا ان الهي اساقنا او كوفراي الباب ديسا واح والباد او باهان تان اد هليس مارك شاكادة دلوع داني دلان يرد الصومالي دو حينا تسيسا يعني وحيابها قار ايمان لان تاكين تا الهينا او دواتد واح والبو الله او دواتد نواد هليس ادما او قفكو الهي جعلادو ام إن إلهي نأدون كيس أنت أنا أجعلنا إن كبرنا أيوة أجعل بني دائما لو صو مثل قاضي مثلا هو يضعو كلا إن حتى علمه إذا إدنا كام أجعل أدون كو واحد وكل عشاء وأبد كار الله سبحانه وتعالى نوح على شيء إن هو علمه إذا مركا إذا الشيء أو هاي ستة إنه أدون مدي سو بس يجعل بني مركا أدم الله ودوا إنه أنا جا تاكو سكن بدون أي وطن بيسوسور هذا كلما إلهي جعلتنا وحد كمار ما يسا حقيقة جعلك أبني أهلك وقت كستو جعلك واحدة وجراء ويهي حتى ندت كخار أيو دلستا مسكح ذوك كلا مروك أبورا إنو كلي وقف كلي من كلي بباك جد بكلي إنو كلي أو يقف كأرض إسرائيل يلهم حاكو كلي في وحاس لكن وحويا إن قف جعلتنا إلهي يا قلبك وأبوري إن قف كاس كنا وعما كات جنا ووح خرالها وعلف قديم موسم مركا إنه حن جعلان لها رج يدو مربع قف كستو قف نرش يسمهم وهاي قصب ما هن إنه كت كشرديو أما كأرتو أما كأي محل أهلي وهاي لكن واحد نفط على تل أهدا محا الله أقوله وايا قف كاسيتو واحد وجع البناتا إلهي سيء قلبي كوجنا يا كوجنا عافي مالي كصابير أصحاب تسي بي آي تي في سيعد أوحر ناتد أركتد أدن النقول وذا قيب تفعل ذا بهاد سنة واو أصبر كيسو في عيز أحيان ما تكيش سمع ما شاء الله سيح محاد كش بصير واحد كش بتحيل مفرم $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $5 iyo $10 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa